لا بلوغي جيرين سور ميضي قدي اللبن ميضي بنقال ميضي لوسا مريب ميضي حرال ميضي بلن بلن ميضي عذاذ ميضي عبدوق ميضي ديغان ذا يكا قاضي الدون يهو الدون قدلي تودي مركان اذيك جيفيدا ذا سكودو استيغو انت سو ديغان با كامغان لنكن كلانا وريا قر اذك ميضي عيلة كوين ميضي سناق ميضي ورمي بلكي هرتمي يا قاضي تودي waxaad igula soo horfadhiisanaysaa marka addoon yahow addoon ku dhalay wuxuu yidhi waa adiga awowga markaad addoonsiga ugu jirtay hawiye wariya wuxuu yidhi taleebaan iyo cayd iyo sacad oon u codeeyo ictiraafka abgaal waxaan caaw wuxuu gareeyay ictiraafka abgaal waxa caawa karoon carabkan iska gooyo codka oo laga qaado caafimaadka oo dhaafay buu waa isaga awowgii waa xasuuqii iyo dilkii ay u geysan jireen nimanka habargidir weliba jiifa yar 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 oo ka mid ah habargidir waxaan intii ciilashiisa qaado bakhtigiisana wasi jirtay niyow horta kaasaad adigu dad u tahay nasabyadna aad u tahay wariya yaa tuday yaa kula dhashay waxa kula dhashay ka falastiiniga falastiin ugu dhalay ee gumeysiga ku jira guubaabo waa la guubaabinayaa 2022 ka dhul bahantay ee hooyada dhasha lagu dhex jirta xulla tacaalo baster iyo baster ku dhalay waay inaad kulka iga yaraday salaale kulka iga yaraday walaal waay wuxuu yidhi kan gondhobka gondhob ku dhalay ee dhulbahantaan u gelaya waa wuxuu yidhi ana rabin gobolka bank gobolka bankooda wuxuunbaa gadaal iigu celin kan gunta wuxuraya soo gubaba inaan furo fuad imigiisa nin buuri ha yeeshee gadaafada jirta iyo guuldaro iyo hooge waxa gobollada qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheen geesigay ku dhaadan jireen geyga daarood geerida hariyihii afka afku ku furayahay raaliganayn oo waxaan midaan kolba codkaaga la weynaya waa nuu daaracay waa nin daarooda afka u fura adiguna iska xidh telefoonka walaal marba codkaaga la weynaya mar dambe kaba soo dhexgelayo mina dree qofka kan ka hadlayay bay wadiga soo garaacay waxaan baktigiisa inaadan iska dabalilay wallaahi wa billaahi ya tallaahi waa ma reexaan because of waa midgaan midgaan dhalay wey nasabiyada daaroodna kuma jiro isaga iyo talxuhuba waa midgo midga dhalay niyow war waxaan wuxuu kuleeyahay xasanka iyo talxuhu waa midgaha xulafadoodii hawraarsamay adoo kula dhashiyo haybta kula sheegto horweyn boon ah iyo adigoo habar iyo caquub sheegtay adigoo hilibka daarood iyo haashinba ku aroray waxa aan waxba loogu dayay waxa weeye waxaan daarood ma haba waa nasab dhima weeye bakhti bakhti dhalay oo uraya oo nijaasa weeye oo midgaan xun oo uraya weeye wuxuu yidhi mareexaanku waa midgaan waa nimankii usoo baxa musqul lagu biray horta intaanan kaa u gelin qodobaan anigu wata markaan kaa sarreeya qodobaanka kugula hadlaya ninka la dhahda nuurow nuuray caawa adigana magac baan kugu dhijinaya nuuray nuuray saddex qodob baan kuu sheegaya daaroodka saddex reer baa la gumaystaa waa mareexaan waa kow dhulbahaanta walaba iyo kuwan daafiga cunaya ee amxaariga hoos jooga wariya baster iyo baster ku dhalay saddexdaba gabayadii laga mariyaan kuu sheegaya adigu inaad hawiye uu ku gumaysto baan gabayadiisii kuu sheegaya oo uu ceelashaadii qaaday oo uu deegaanadaadii qaaday baan kuu sheegaya ta dhulbahanta waxaan u sheegaya inaan today up to now laga guwaabinayo 2022 ka ogaadeenna waxaan u sheegaya in amxaari iyo tikreeguba uu gumaysanayo intaasaan kuu sheegaya horta nuuro qodobadan kala hadlaya waa kuwa waa kow waxaan ku gelaya mareexaankaaga baan kugu horeynaya mareexaan wuxuu yidhi war caasimo nin dhiibay waa iyagunba isguubaabinay wuxuu yidhi war caasimo nin dhiibay baan laga heleen gudaha daaroode dhuusamareeb bay dhunkaal kala tegeen duhur dharaareede baaruuddu goortay dhacday ee dagaal laysku beerdhigay dhicin waa reersade dhulku dhoofin jiray quulaha dhicin waa reersade dhulkuu dhoofin jiray quulaha quula dabatay quula dabatadu dhashay quula dabatadiina ma lagu ammaan gelin waayey war ma ilaalashan kari weyday sakaaradii adaba jirtay waa wuxuu yidhi saleebaan isagaa soo jawaabay wuxuu yidhi saleebaan iyo cayr iyo sacad oon u codeeyo ictiraafka abgaal waxa aawa ka roon carabkoon iska gooyo codka oo layga qaado caafimaadka oo dhaafagu waa hawiye waa xasuuqa hawiye u geysta wey ninkii hawiye baa isna meega soo qabsaday waxaan ku tusayaa oon ummadda soomaaliyeed markhaati uga dhigaya in mareexaanku uu gumaysi ku jiro dhulbahantuhuna uu gumaysi ku jiro ogaadeenkuna uu gumaysi ku jiro dhammaan reer sheekh isxaaq
xornimo dalkooda ku maalayaan baan ku tusay adiga. Way wuxuu yidhi, wuxuu yidhi cilaaniyo adoo ceel baxaad ku cashiyo liita cagabaraad adoo caabuq iyo caato kugu hayso bad ku caawisiyo adoon weli ku ceeshaynin oo calafka xooluhu abaar culun ku naafiyey runta lagama cagay adoo cadilan markaan cabashadaadii maqlay. Waayo wiilka yuu anta ah ee cabashadaada maqlaya waa wiil yaroo habar gidira waryaa waayo today ninka kaaga ururinaya coins adiga hooyada nurow adiga hooyada iminka waxay joogtaa ceel waaq bay joogtaa shalay toola abaaraha waxa uu ururinayay bilaal bulshaawi coiniskii loo diray baa biyo loogu siinayay adiga oo noocaasa iyo aniga oo hooyaday burco joogto oo oodweyne joogto oo saaxil joogto oo awdal joogto oo orya oo dadkaygii iyo deegaanadeedii ay xor yihiin ba doonaysa inaad soo horfadhiisato baastir yahu baastir ku dhaq way wuxuu yidhi oo calafka xooluhu abaar culun ku naafeeyey runta lagama caagay adoo cidilan markaan cabashadaadii maqlay. Waa wiilka un ee haweeye ee cabashadiisii maqlay wey iyo xaalka kugu ciiray waa tan caabud waa kugu imi goor caweysina buuli waa tan caruurtii ka raray ciriddii hoolaysay kuwii adiga cuud kugu xigay baa igu ciilqaba wey. Mareexaanku waa reer guumaysi kaga jira daaroodka kale wey waa reer uu hawiye iyo eelay iyo al-shabaab bartanka ugu jira waa reer baad iyo ma garanaysa madax furasho madax xooga lagu qaado wey. Wuxuu yidhi waa tan caruurtii ka raray ciriddii hoolaysay kuwii adiga cuud kugu xigay baa igu ciilqaba wuuri cawaanimo wuxuu yidhi caawimaadan kuu fidiyey bay igu calaasheen buuri kuwii adiga kuu ciirsi xigay baa ciil igu qaba buu kuleeyay caawimaadan kuu fidshay bay igu colaasheen doqon baan abaal celin markii loo cabdiwariyey buu sawraggii kuwii ku caawinayay maaha buu. Horta wiilka gelinsoor ay ka maqantay baate wiilka godilabe ay ka maqantay baate bangaale wiilka ay ka maqantay baate waryaa dhuusamareeb baa kaa maqan xeraalaa kaa maqan balanbalaa kaa maqan cadaadaa kaa maqan war caabud waaq baa kaa maqan ma deegaan iyo waxaad dirir baad leedahay waryaa markaad ma reexaantay oo bakhtiga cunaya aadtay ma dirir baad igala sheekaysan kartaa mise deegaan baad igala sheekaysan kartaa xasanka iyo talxuhuba waa midgo wuu ku leeyahay xasanka iyo talxuhuba waa midgo xulafadoodii hawraarsame adoo kula dhashiyo haybta kula sheegto horweyn boon boondhalay ah iyo adigoo habar iyo caquub sheegtay adigoo hilibka daarood iyo haashinba ku aruurin buu adiga inaadeerkabaa gabeeda kule horta adigu midgaan xun oo nasab dhimanaatay aniguna caruurtii rasuulkaa nahay laysma caasiyeen ashraafta lala caytama waaba caariya daarood hadduu carab yahay iyo culimadii beydka oon caada qaatiya sabiya cadh xun laga biirin iyaba cawradii qarin lahayn ceeb hadday garin cawro fooqal cawro way waan ku sii soconaya weliba mareexaan baninka sii dul istaagay waxaan ku xigsiinaya ogaadeen baan ku xigsiinaya dhulbahantaan ku xigsiinaya reerka today wareyaa khaakhayradda ku nool waa majeertin wey today baan diiradda ku hayaa tukaraq oon garowa 20 kilomitr u jiraa way wuxuu yidhi mareexaanku waa midgaan waa nimankii usoo baxa musqul lagu bireeya waa niman hartiga maseeli karin maalin laysgalo waa niman hawiyuhu meersado seegay marinkii haddii ay maandhar wada leeyihiin laga midhaabaystaaye jannadaba halkii la dhigay waa doogmo u badane magliga raggii lala dhacay ee moodku ku hagaagay mootarada raggii lagu dhuftay dhiiggu mulacyeeyey miyaami markii loo dhigay bay marada taageen buu yidhi hawiyuhu macaabuu u furay oo muuse keligii iyo muuse iyo raggii faarax lahaa muuqan lahayna haddii aanay meel adag ka dhalan lama hilmaamayna malkada caabud waaba la dhigay muqadimintoodii marsada markii lagu shiday ee maradu dhiigooday musanowga hadalkii ii baxay baa qalbigu murug la dareemaa buu muudku waa madan iyo meerto leeyahay ha yeeshee madkii iga helay baan ciidima saabayna maarshaalada raggii aan ka dhignay haadku mulufle buuri b m b m iyo iyagoo wata miino kala jaada midiyaha raggii laga furtay uga macan yeelay buuri allaylehe mareexaan buu meher ku dhacay maalingelinkeed horta waa hawiye adigu guumaysi baad ku jirtaa adiga awowga gelinsoor buu shil ku galay markaasuu niyo qoorta ka jabay isaga oo kalagarashadii ka luntay baa adeer nimankii reer sheekh isxaaq ee kacaanka ku jiraa tilmiya waa aya ninka ma garanaysaa waryaa raadaalka qabsaday ee yidhi ciidamada waqooyi jooga ee sanam qoryaha hoo dhimaaso ina cumar carta qaalib maaha waa aya nimanka dhexda u galay dowladdii daarood waa aya nimanka kala jabiyey bal su-aalaha ka jawaab way kaasi waa mareexaan waa mareexaanka iyo midyaha waxa wey wuxuu ka sheekayaa taariikhalu ka sheekeeya taariikhuhu ka sheekeeya waxaa ka mid a afweyne waxaan ku weydiinayaa afweyne dowladdii afweyne yaa burburiyey wuxuu yidhi dhabaha ka tuugaysaan dhabarka laascaano waa dhowdii isaaqo la dhagaatiyaysana iminkayn dhadhoobi lahayn dhacantii mooyaane dhibi waxay ka joogtaa raggii dhiigga kululaa lagu kala dhaqaaq saakatii aan dhuuminayay waagii dharaaro xaqii
dhegida ka cadaab dhoof laguma raagin raggii dhiiranaa yimi ma cirkay ka soo dhici haddaad dhagabarjoodan dhabarjabintu waa xoogagay dhugo ka siiyeene waxaan magaca uga dhaatay iyo dhalasha waa hiile dhoomaha la tiray reeraha dhacanta loo jiiday waa gaaskii dhunyaradoodii maalmaha ah hilinku ka dheef quudin jiray waa kaasoo dhalay buu dhaqso dhaqso waan idiin jeedine dhaca iyo miidka dhudhun baan idiin sheegana waxaase dheeraad ah in ciidankii dhaarsanaa shicib dhuunta u galay ciidankii dowladdii soomaaliyeed shicibkii dhuunta u galay ee jebiyey waxay ahayn dadweynaha reer sheekh isxaaq bay ahayn ee adigana dowladdaadii kaa jebiyey waa dood waxaan kugula hadlaya caafimaad qabto aan kugula hadlaya waayo daadad caytanto anoo caytamaya wuxuu yidhi dhuuggan ka riday waa hal iyo kii dhaadhiya dacwigii dhagaatiga cuniyo dhaan hambiya faytin mid dambo dhankiinaah wallan cidi u dhiibaynin togihii dhigaanka u qatamay dhiitadiiyo xoorka sidan kaaga dhaargalay ayaan looga dhaashiin waataad sida ugu dhegnaydeen dhiisha caanahee dhalandhoolka waatan ku jira dhubatiyo ciile dhugaatoobay waa rasaas waxaan ku dheefay dhugaatoobaye waa rasaas waxaan ku dheefay maanta wiilka dhulbahantay rasaas ma iskaga kicelin karaa waa now hadda ki yaraa libaax sool ee la qaadanaya edbiye soddonkee baa loo diray AK47 intuu caawa iibsado subaxa hooyadii iyo faamilkooda ma ku xorayn karaa warya su-aalahan ku weydiinayo subaxa hooyadii iyo faamilkooda ma ku xorayn karaa baster yahow baster ku dhalay waay wuxuu yidhi sidan kaaga dhaar galay ayaan looga dhaashine waataad sidaa uga dhegnaydeen dhiisha caanahe dhalandhoolka waatan ku jira dhubatiyo ciile dhugaatoobaye waa rasaas waxaan ku dheefay buu ninka raggu rasaas buu ku ciil baxaa laakiin inuu halkan iska xoreeya maaha waa kow dhulbahantana waan usoo geli doonaa waay wuxuu yidhi waxaadi adoonka dhala iska fasax baa laleeyay dhibidiya tawaadiisu waa dhudiya heemaaleh dhacdiid kumaan soo xarayn taan u dhiig baxay waa tiita loo dhiig baxay waa somaliland weye waata xornimada lagu maalayo basteryow baster ku dhalay wuxuu yidhi dharkan wuxuu yidhi dhuuni qaatayow aan wejiga dheeha kulahayni dhibdiya tawaadiistu waa dhudiya heemaaleh dhacdiid kumaan soo xarayn taan u dhiig baxay buu yidhi horta taas waa taa mareexaano taariikhdiinu waa afweyne afweynena ninkii riday waa anigoo reer sheekh isxaaq waa kow dhulbahantan u gelaya haddaba dhulbahante hayga kaa dhiciyaan hadaba so kii halkan ka degay somu ahaan wiil dhulbahanta hayga kaa dhiciyo kii gumaysiga ku jiray ee waryaa boqortooyada reer sheekh isxaaq qoos iman jiray ee deegaanadiisiina qaaday baan ahay anigu baster yahow baster ku dhalay waryaa waay alla ilahe dhulbahantaa jabay buu alla ilahe dhulbahantaa jaboo dhaban ku yaala dadiga caana weeyo dadig caana weeyo cidi dhowrsatan jirin buu waay wuxuu yidhi gabayada barhkood ma rabin galokabaankooda wuxuunba gadaal iigu celin kaangunta u xidhay soo guwaba inaan furo fuaad iima geysanin ha yeeshee gadaafada jirta guuldarro iyo hooge waxa gobollada qaarkood ka dhacay gebi ma yeesheen geesigay ku dhaadan jireen geyiga daaro geerida halyeygii intii guuyo laga qaatay markii uu tolkii gaabsaday ee uu gilgilan waay war miya tolkaa miya tolkaa addoon yahow addoon ku dhalay waryaa wuxuu yidhi geerida halyeygii inta guuyo laga qaatay markii uu tolkii gaabsaday ee uu gilgilan waayey iyo doorkan guuxada tuman iyo golihii buu hoodle xus oo xasuuso xasuuqii kalshaale wiilka ay ugu qorantay waayo waryaa soo wiil dhulbahantaa oo ina daarada maaha baster yahow baster ku dhalay marka doonaysa aniga ila hadasho waay iyo doorkan guuxada ku tuman iyo golihii buu hoodle markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteen gogii ina caami la dilacaynabina guurtay weymka waxaad ka maqlaysaan isagoo le deegaan ka sheekeynaya oo habar jeclay waxaa ka sheekeynaya caynaba yaa kaa qaaday waryaa caynaba yaa kaa qaaday baster yahow baster ku dhalay gugii ina caami la dilay caynabina guurtay gambadu mar sidii loogu xidhay guudkiiba u daban hadday godobta jeerkaa gutaan tani ma gaadheene raggii xaajigii gowrace galab ku iidaystay maantana waxay gogol dhinteen galabjabkii sool waayo wiilasha sool jooga waayo wiilka up to now hadda waxaan garaaci karaa nuux tani waxaan odhan karaa hadda beritoole qorshaleley siixi dhammaan dhulbahantoo dhan siixi wala siixinaya horta wiilka gumaysiga la nool waa adiga oo ina daarooda oo bakhtiga cunaya waryaa wuxuu yidhi ragga xaajigii gowrace galab ku iidaystay maantana waxay gogol dhigteen galabjabkii soo leh taariikhda guunka markaan dib u gadaal raacno inkastoo godkii aakhire iyo geeri nagu dhaafay cali aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday gadaashiina waatu isagu soo gunaanaday ee yidhi gamba cad baan xidhnahay iyo garnaagooda gashaantida sidoodan guur u sugaya aniga iyo hablaha loo galmoodaana waa gudboonnahay gaddii uu tilmaamay buu tolkii galabta jooga war waa maxay tolka waxaa lagu sheegaya baster yahow baster ku dhalay waryaa
tolka in ay geeri ku taalo baa la sheegaya adiguna niyow adoon adoon dhale baad imkay hoos fadhida way gashaantida sideedan guur u sugayay aniga iyo hablaha loo galmooda waa gudboonahay gaddii uu tilmaamay buu tulkii galabta jooga guryaha dumay gabdhaha ooyey iyo dumarka geesaasiisan nacal tala tag nacal tala tag dhalay ya way waad arkaysaa horta qofkan mareexaan waad arkaysaan hadda si hoos fadhiya muudka sidii ugu jiro addoonkan addoon ku dhalay ee baktiga cunaya wariya iminka waxaan kaa sarreeya 40 minute baan kaa sarreeya eeyow eeygu dhalay reerka ha ku furto oo ceel waaq iyo caabud waaqa ka keenaan lacag way horta mid waata wuxuu yidhi taariikhdan kusii soconaya iyo gabayada kusii soconaya ninka yar way wariri way wuxuu yidhi waad arkaysaan waxay ummadda soomaaliyeed maanta markhaati iyo maraka tamanan walka ka sheegaya wallahi baanan wax kale ka sheegin daarad inuu gumaysi ku jiro iyo inuu baktiga cunayo iyo inuu dawarsanayo today wariyada dawarsi waa higa ka garsaar horta ebiyo adiguba inaad maqashaan umalanaya dee nimankanu waxay u diraan ninka la dhahdo ma duusha lacag feega oo ma garanaysa qaxoontigii dhadhaab iyo kenya iyo uhuurugii laga soo ururiyey bal wiilkan yar haddaba caawa ha ku furtan nuuray nuuray caawa reerkiilo ha ku furto way waa isaga soconaya waa ku baaxaa degaya kuwii guumaysiga ku jira ha hadle 2 minute sii way ha hadle 2 minute sii may maqlaysaa nuuray taa nuuray may maqlaysaa waraadha waqti baan qabsanay oo hinta inta iska daysid qof xun iyo dooraa tahay hadal nuuray nuuray tolka farin u dirso qayladhaan u dirso nuuray tolka qayladhaan u dirso nuuray macalad baa ku kutabay barayaa ka war wariya waxaan kuu gelayaa wiilashii ogaadeen een dayrta ka xoogsaday kuwii aan ciilashooda qaaday kuwii waxaan kuu gelayaa deegaanadoodii aan qaaday baan kuu gelayaa baster iyo baster ku dhalay ee guumaysiga ku jira wariya bal haddaba yaa iga kaa furfuranaya addoon yahow addoon ku dhalay nuuray hadda intaanan ogaadan u gelin farin u dirso 1 minute reerkiini farin u dirso la nuuray kasoo bax midka hore ogaadeen iyo daarood midna waxba kama sheegi kadhida midgaan yow midgaan ku dhalay hadal waqti baa aniga adiga noo yaal meele midgaan yow midgaan ku dhalay bahdal dilan muudgal muudgal wariya waakee ka dowladdaadii kaa burburiya waakee today ninka tiktok kugu gumaynaya waa kuma sow aniga maaha oo wiil hoog dhalay oo reer sheekh isxaaq sow anigu mahay way adaa baan kugu soo noqonayaaba horta niyo mareexaano anigu caawa ma raba inaan caytamo horta hadduu kaa yaro caytamo oo laysoo gaadhsiyo u dhaafo caytamo markaasaa na caytamay laakiin hadda taariikh iyo suugaan baan wax kugu sheegayaa nuuray haddaad wax fahmayso way waxaan u sheeganayaa haldoor baan u sheeganayaa abwaan baan u sheeganaya nimankii murtida xidigin jiray baan kuu sheeganaya bal nimankaasoo kale oo jifadaada ka dhashay bal ii sheeg way wuxuu yidhi haada maanso higaad iyo wax sheeg murti iyo hanaankeeda meeshii hilaaciyo kal hore aan hogalsiiyo hogal soo da-isiya naxwaha hufnaan loo tiriyo hogaankiisa suweer walba arlada u horrayn jiray haldoorkii suldaantimo cadda iyo hobolkii luuqaynta hore aadan baritug iyo raggii hibadu saarnayd ragga aan sheegayo waa raggii caynabka fuuli jiray ee cabaad dheeraha cisho quriya kaga tegi jiray wariya tirso wuxuu yidhi haldoorkii suldaantimo cadde iyo hobolkii luuqaynta hore aadan baritug iyo raggii hibadu saarnayd heegan dirire aflow iyo hodankii hawraarta hunuqiisa ninkii laga gebiyey haliyo cali jaamacaabil horaadkii farshaxankii austareeliya loo holin waayey heebaan jugtii uu geni jiray hubiyo baarudhe hormuudkii aftaankii dhirbaaxa jingabay hogaankiisa suugaanta hadafkii tixraa hadal la muunayo hilinkiisa gaariya allaa heer kastay tahay hal abuurkii ina liibaan jadeer iyo hanadkii jeenacadde hagihii aqoonta jeenacadde hagihii aqoonta iyo hagihii aqoonta tixmaal abashihii suugaanta habeen dharad cabdiqays baa ugaana horan jiray horta inta agwaanan soo tiriyay hadduu edbiya garan waayo hamid ka mid a hadda googlaha lagu qoray bal intaasaan kaa rabaa jifadaada ah inaad adigu ii sheegato nuuro hadhow markaad kasoo baxdo afarta hubkan geni jiriya hirigtiisii dheh heemaasha duuniya sangaa heesihiisii dheh hijro kalena waa dhaadashada ay hidisay laabteedu aan hantaaqa maantana xirsoo taxaa heemaalan liin buu gabaygu kala leeyahay habiyo herheere helbihiisa cabda waan aqoontan iyo haabiile hog buu kaga lumaa ninkan haysan midhihiisiiyo hagaaguma tallaabsada ninkan hamiga saaraa hanqarkiisa bufas baa ahaa sida halablihii aar dharaartuu hoonka u tumay horarkii afweyne waa tii habaaska lagu liqay haadka la cusiyey hootada duulaanka abid waan ugu horeynaa buu holacu dacli ibraahim shidiya hubya baarudda halgankii hubaysnaa iyo xubnimo heegan diriraya hinjiyay oo hubsada kolkii la yidhaa haybtaanne waxaa nahay raggii loo halabsaday hadiid loo siiyey
nin waliba ha iska hadlay murtidu ma laha halaag bal hubso annaga tahaydu waa haybad gooni ah. Horta midgaan yahow, midgaan ku dhalay, waxaan kuu sheegayaa in aad raggaas saas u wada tirsato nimankii murtida xidigan jiray. Waxa aan kuu sheegaya taariikhda iyo suugaanta inaad si iga jawaabtaan raba haddaad caytamin. Wariya abwaankii sameeyey aan maan la hasheena maandeeq saxardiid jabiyaan kuu sheegtay. Abwaankii ugu cajiibsanaa soomaalida xagga geel ammaanka ama waabtiriska geela baan kuu sheeganaya. Cumar sariiriyaan kuu sheeganaya. Boqorkii miisaanka maansada soomaalida kuu sheeganaya. waxaan kuu sheeganaya abwaankii, waxaan kuu sheeganaya gabayadii sunniyo iyo heesihiisu caanka ku ahaayeen deegaanada iyo dhirta. Waxaan kuu sheeganaya niman war waxaan khaniiskan khaniis ku dhalay muugeli war rag aan kuu sheeganaya iyo haldoor baan kuu sheeganaya. Bal adigu maxaad sheeganaysaa? Haa, dabka dhacayeyo markaasaad lagu maqli waayo. May maqla sahibka? Halo, waa ku maqlaya inaada. Haa, marka dabku dhacayo baa dadkan ku maqlayn mogt haddii uu baytarlow soo qabay. Sorry, waxaan de buktiga cunaya inaad erba 2 daqiiqo uu retolki war wax kaadi bay umadi leeyin ku kaadi bay leeyin qof ma reexaan af waxaad usoo dhaxay waad ka sarreysaa waxaad u sameeyay yaaga ka qabanaya ooyood soo qabin kulay war ooyood ku ka baktiga cunaya ee midgaanka daafiga cuna sooma de ma ogaaday ee daafiga cuna laakiin edbiyo anigu waa soo qabta karaa dadda waxa ku socda sooma maya adiga sidu imika isaga laftirkiisu lahaa war waxa uu gabooyan usoo qabanaya taariikh u sheeganaya nin waan kuu soo qaban karaa. Ha ha, ya salaam ya salaam wareede de bal adiguna farin u dirso retolka gureed baa saara kuu soo qabanaya gureed oo lahaa waxaasa looga xaraajiya u yaacaar isaga yaqaana ha ku kaaje maalinta libaxyada diraysayna waan ogaaday aanigu hoos baa joogaya war kama dhacay warqalmada ma sii jabiyaan ma ku socdaa dee wallahi waxaan ku qaadaya baan kuuri tii la oran jiray xaaqatu abaarta xaaqata ka dhacaysa caawe dhegeystaadhegeystaaltabeed waruuxaan horta waxa weeye waa addoon addoon dhalay oo bilaato ah halkaasay caawa soo fuuleen waxay yidhahan kiraanu bixinayna kiradii way iska bixin kari waayeen waxay kaloo yidhaahdeen nimankaasi koonis baanu ku ciyaaraynaa ninkii laga koon sarreeyo ayaa aamusay war de waxba caawa waxbaa meesha ka socda waryaal waa talab laakiinse waxaan sugaan ahayn wallahi baanaanu ku karbaashan kuna cayan caawa wey wuxuu yidhi xinjiraal maalintii dhacday la ysku xayraamay wuxuu yidhi xusuuqii iyo garaadadii ku dhacay xagida buur caanood xasuuqii iyo garaadadii wuxuu yidhi xasuuqii iyo gumaadkii ka dhacay xagida buur caanood xoolaha sidii raggii xawda laga gooyey xilkasyadii gawaankii la dhigay xinifkii naaleeye oo dhulbaanta weye nimankaas xadkii lagu jarjaray reer jibriil xoondhan baa maqan nacaltalaad xadkii lagu jarjaray reer jibriil xoondhan baa maqan wuxuu yidhi qooretaag raggii lagu xidhay ee magligu xiiray qooretaag raggii lagu xidhay aaliga noqda jibriil ninka ugu qoran jibriil xuseen raaca jibriilow adiguna ubaxay soo dir waa nin jibriil abakara oo giiftara waa ninkii u ciyaarayay jibriilow jibriil maama soo qabo balni waxaan ku kaaji kama dhaca awowgii wuxuu lagu sameeyey baa dabada u gelinaya wuxuu yidhi xinjiraali maalintii ay dhacday la ysku xayraamay yidhi xusuuqii gumaadkii ka dhacay xagida buur caanood xoolaha sidii raggii xawda laga gooyey buu xilkasyadii gawaankii la waray xinifkii naaleeye xadkii lagu jarjaray reer jibriil xoondhan baa maqan qoodhataag uu garanaya qoodhataag raggii lagu xidhxidhay ee magligu xiiray buu yidhi xulashadii garaadadii sidii ariga loo xaaqay xabaal looma qodin wiilashii xajo loo dilay ee xunsha wuxuu yidhi xabaal looma qodin
wiilashii xun wuxuu yidhi xabaal looma qodin, wiilashii xaajo loo dilay, xunshiyo tukaa ka xifteeyey oo xidmaha jiray xunsho iyo waxa weeye, marka xunshadu indhaha kala baxda ee meydkaaga la aasi waaye ee waxaan kuli xunshadu ay deg waa yaqaan qoritaag si fiican baa loo garanaya. Xunshiyo tukaa ka xifteeyey oo xidmaha jiray wuxuu yidhi xaydhowda bahalkii cunaa mudan xasuus dhe calitalaad, wuxuu yidhi xisbigii afweynay iyo kuwii xamar u been sheegtay kuwii gaanisoo xulxun jiray xaaba laga yeeliyey xingaloob iyo halkii xudun duleedkeeda xingaloob way garanaya si fiican sekeliga halkaa si fiican u garanaya bay ogtay xudun noocaa si fiican u garanaya dhulbahantaha xingaloob iyo halkii xudun duleedkeeda buu yidhi xakim bay lafihii daadsan yihiin xarwalwaaladu tan iyo xadhanan iyo nimankii wuxuu yidhi tan iyo xadhanan nimankii wuxuu yidhi tan iyo xadhanan nimankii warmaha lagu xasuuqayay xunjirtooda waa tii la waray faqash xambaarkii waa faqash kanaa faqasha waa faqash xambaar waxaa ka hadlayaa dhulbahanta iyo warsegada nimankii aan wadhnay kana waa faqash moogti faqash dhashay weyaadya wuxuu yidhi waa aniga reerkayga waa raaskaygii haddee reer iidle haddaba ku celinaya weliba reer iidle waa tifi ka mid a isaaq tifi hadda dee intuu isaaq ka tegay wallahi waxaan ka tirsanaa isaaq 3 iyo 20 anoo reer iidle waxaan ka tirsanaya isaaq 3 iyo 20 nin haddeeg wuxuu yidhi reer iidle xiisaha dagaalo xadirku ahaa xakamaha kuwii ku suray buu qalbigu kula xanuuna hadba waxaan kusoo xagan sidan xawda kuu jaray xisaabliye markaan kula dhacay wuyii xoladka baaruudda xisaabliye markii aan kula dhacay xoladka baaruudda waataad sidii xiita geel xaasli noqoteen iminkaad xisaabtanteen wuxuu yidhi iminkaad xintamaysaan sidii xawaleidgahamidgaaoobisadahaamisusaan galmuud ma hadli kartid ma hadli kartid warya galmuud naga galina gubeedgo waxaan waa mara xaarle wey waa mara xaarle gabayga caloosha uu huri caloosha huriy wey caloosha huriy moogta wuxuu yidhi waataad sidii xiito geel xasil noqoteena iminkaad xisaabtamaysaan sidii xaawalay dumare carbal haddaba ku celineeg carbal maanta iska kay xoray xila haddaad dhaanto naagyow naagu dhalay bal maanta aniga waa kaase dhulbaante adiga laftarkaagoo mara xaarla carbal maanta iska kay xoray xila haddaad dhaanto dhacaltaraad waxaan wngumeda weliba ma garanaya kanaya dami dhulbahantaa baa igu sii fiicnaa waxaan weydin lahaawaan kusoo celinayaa ninka kalena ha hadlo waan kusoo celinainaadeeri sugaan in yar qalbada jabiy markaasan ka baxay anugu 2 minute wuxuu yidhi saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo sanankiiyo hadduu aranku seeri jiray waay wuxuu yidhi saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo sanankiiyo hadduu aranku seeri jiray waay sanatay hadduu sidii wadaac sooman ka ahaado seeriga galduriya hadduu sixdo buu yidhi dherihiisa isagoon sad weyn qabin haddii saa'id laga doono waa sida inan ka yare de maanta anigoo waxaa kuri libaaxa oo dhirta hoos jiifa oo dhergey oo nin isaaqa isoo doontay wuxuu yidhi isagoo sad weyn qabin haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha hadduu saabka ka higoodo 70 mayl haddii laga maqlayo subul banaankeeda masanqare waa gaatamaa sixi laboodkiiyo nacal talaad waa ina gubeedkeena gubeedku dhaasa ugu soo gaato war meedax ma reebeynba wabal waramo mareexaanku waa midgaha daaroodka weeye daarood waxa ugu tuweyn qolada lajeertenka ugu tuweyn xataa mareexaanka looma gurmado waxa ka dhashay ninkii la odhan jiray afweyne bare afweyne bare waxa naagtaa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 
horta new reerkan daarood kala hor reerba wax tiraa reerkaasina hees u garabileen ilaa heesta loo daaro waxba ma diraan dhegeysta heesta. War dalع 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 waayahay imika hadaba nur dalcaw waa lagu soo dirayaa la ilaahay afli baa xordi halkayga dhijisaagii tag sidoo kale u soo qabto heestada ma aha halba ma aha halba heesba oo nin dani miid ka hadba haye bay soo gabagabey way VIP hoos fadhi fadhidaa nur dalcay afka fur VIP nur dalcay afka fur ku soo wani waxa way horta imika waxaan idiin sheegayaa ninka imika wax loo soo diraya wallaahi oo bilaahi oo tolahay rag dhul baatir aad heesta maqlaan ana dami falastiini waxday maqlaan waxbay diraan niyo marka anigu waxaan leeyahay war daarood marbuuyaha mulacsadiisi iyo mudugbaan kasoo qaadi jiray war maydhab cagaweyna milmil iyo bullaalaba ka dhimay war mananadiin iyo galtoosii huwa afsameh cadheer cadheer dhisay war galtoosii huwa afsameh war galaftabayaaye gal shamiirkiiyo uskibay war galabsanayaaye geedka awooga lagu dilay ayay garab iyo xoobeena gidaaradii la wada yuuran wagar iyo ceebaysa waxay tala ku gaadheen inay gelaan waxay war waxay tala ku gaadheen in laba goleeyaan hadeeyaa nagaray waa intay garab siisaaye dhaqaalihii godda looga riday war gaana jiray wuxuu yidhi ayax gacan wax laga siinayaan cidi wax gaadhsiina guriyay cagdheeray war hunguri gabiyo turay war wuxuu yidhi wardooxa hargeysaan masaaayaa reexaanka waa ka degay balaarukaadiyo dahaaye waa sidee sida sidaw sida sidaw waruuxan marraxaan way yidhiin waxa loo diray sida waxaan ugu soo maxay hadalay waxa kaga sii degayaa anigu kuma si dheeraanaynaare war xiritiya shabeelkii hay waxa war xiritiya shabeelkii hadii xeelada la deela buuro harxinyahay libaaxay isaaq war kugu la xaalane xamxamashii kuma diidan war baa la xoftada ee mar hadii xasrad loogu tago war lagu xajimooyo xulka arab xijiga ciidda gala xoogga habar yunis nimankii ogaadeen ku xiray xudayga hortiisa harshid iyo bulaaliya kuwii sirow ka xaynaashay ee adiga xawliga dagaal kugu xambaarayay xakamaha subeen ool kugu dhuftan xana fureertan war xawaaraha yuub war xawaaraha yuub baanhidada kuula xirtirana xaraartan ku tiirsaday kumjeer oo xumdiyaya war xabadka iyo laabtayda war xabadka iyo beerkayga oo ku xadhanaya. Baan nabadda xortana xamil waranka war xamil guska naya nuur dalcay xamil guska wad xagal ka dacday oraa dal ulfaa ku dul taalan iyo hawl dalfadii wiil baar qabbaar qabdalayan iyo ayaa ku dul taala bal halkaas baad imika miid ku jirtaa laba mirirna maad hadal oraa falastiin tiina kaas waan gaal daray cagdheer tiina saabuun baa loo qalay niyow oraa gaamid gaar dhalay war waxa ayaa kuma sii fogaan karayo uu cawriya waxaan leeyahay niyow waxaan leeyahay sakaaradii iyo qulodabatadii iyo islaamiya bilaabushawina laba diyaaradood bay bulad maano siidaw war waxaan inaad arko war waxaan midgaan ka midgaan kulle horta nimayo aan idin rabo ma reexaanku quulahay ku dubtaan meel la yidhaahdo geeda ku dubtaan naf iyo nolol midna ma haystaan kiniyaanka waxaan kuri sira jooga ku wasaa quulahay dubtaan naf iyo nolol ma haystaan anigu warmiyo cararay waraan ka dabageeyo waraan ka dabageeyo waraalaha ka gelilaayo anuu iska qeyday oo la yeedho waxa isaaq waan ka saado war laba uun garka aan geliyo ma samadaxa laga dilaa baasha ka gaadhgaarsiiya ma samadaxa laga dilaa wuu dhaartay war muu maray waran ku dulkaa jeeday isida
لكن ما دحين كدي ليه ما شيرتين بن عاود ليه ما شيرتين كا وضيقي سيتي جيست اللي ورين شري خمر قاعد يشري أيه واحد اللي جوري ور ما شيرتين كورن قبل يبو تري وحجوري وحجوري ما شيرتين ما شنو نو يهاي أيه أنا مرقوها يستاي وأنا من مسخان وأنا هين مره داره ده وأنا من ما ثانوه وأنا من ميچوه أيهين ميقن ثاقدرن ميغان تقدرن كورمكا اما بيت القصيد كه وحاكا كو سو ارورتي وان نيمن مسلدود جبتي او هويدود ميرا بو بري ويني بو بري ويني اودي ميدغان اها او بودلان جوج جيري با واخ لغوري ما جيرتينكا كا ورما ديدينكا كا ورما با لغوري غباي بو تري و خوري وا واغي دولتي سومالي ادعداي و خوري نميم نيو ما جيرتين ميا ولي كنيب كينين وا مون تن ميا ولي كنيب كينين نسر يميو كسوغي بهاي سومن عدونو إيه غيه نفروت سو جاندو كمان نيچاي سوبين نيرو بي حمر هراد نغو غا سيسين دولبان تاين نفلاه كوغو حيغان نبا تكاوه ورسنجلي غان نبار كاد بدين ندigو إيمي أدون كين نغا إذن كايا ناغا هرغي نا علا ما ديدين كويل نولو ما هايستان نا علا ما ديدين كويل نا علا ما ديدين كويل نولو ما هايستان بود نا علا ما ديدين كويل نولو ما هايستان تكرق مالي تلغا قبصدي ميك أبي ستين إيه حمورة دو رفيس أيوة أيوة لا يوصلها إما لا يعني كا إيه وخد الشيء وده يقول لوني شري محمد أبشر هامان 1991 بركي دولة الصومالية دعدي محمد أبشر هامان يسقون سركالة أي هو يكو قبتين مقدشو باتري بقى فتاد اللي سكيو قلت لي واجع وعلى قولي محلق وقصنا يا وانن كم ما هذا سوق عتيري الكدي قلي فتدي قلي بعد عن تا إيه كنا قال كعيو حبا لوجو مقدري با محل هذا إيري بود بابا لوجو مقدري الكدي قلي فتدي قلي بعد عن تا الكي اللي جد هذه يوحك دورته باتريين فتاد اللي جاوا قرا أيوك دورته رول بان توه ولا لهود ورسنجلي قد حوش الشدانة ولا لهود رول بان تا مارا يعني كا إيه ما أنت فلسطينيين تا إيه واحد كل ميلو بكو يا إيه قبي قصوت ريا لبق قبي بان كحسوس تا من نوع قبي من نوع مانسو وده بقى قبي شريه وحولي وحولي هدان لو جرجارين هبلها نوجنا يدوركو هدان لو جرجارين هبلها نوجنا يدوركو رول كان سعد موسى قيب صدي انت سكجد انت سكجد يا كاي كاي سكجد يا وارني كان وسلطان كي يوي هل كانوا فردي يا نادر ما قرأت وارو كان واحد سيدا هي هذا وسلطان بات هاي ودي ادبي نور بها ودي ادبي انا قاعد هاي الله فر انا قاعد ادبي يا مع الله فر انا قاعد سرينا انا قاعد لعقت ادم فتاتير با ادبي ما حنا نقول شكينا لعنتهم على مصر ما ينسوها والله حان سينا ذير ميدقا كنت الواقع أفنى الله أفر كرماي واربخت كان بختي قولوا لس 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 واريا لعكت واريا لعكت هيدا نقوض لنا دي نيكالي ري ادبيو لعكت هيدا نقوض لنا ندقي سدي وحيولي هدان لو قرقارين هبلها نوغان اي دوركو رول كان سعد موسى قيب سدي بريبو وابي سوقلي قربدي هريري قال هيدقو اهتشي ديني قال شعل قرية بورن إيه جوجون دبا عن راعه كوي أن لك الجورسين شيرين عن قبلها سيو مركوا جومو به أرلا ده نسكي جورة يا يدي نندل بانته أبا يدي رول مهنته وأن ما كواح جورسين فلسطينيين تا صدق هذا قلبني بلسي هي سيد ديا جده قريبا نوقف كسا وقع قبلنا وده حين حيري اللي ورين شري حين حيري أو شو شري بو هذا أيا من سوتري وعوري إذا قص قاشين شري وعوري مرهدان قبل ده حرينين والله يقدر كواي سكشرا يا أو قبلها نقل يا او گو گره دشید کیا گنبادی با ایتال اساق وحی گراعه وار اساق و رقم وصان ایو ایگو دلائه گره دا کسکو مهر صدق اساق و رقم وصان وصخ ابن وصخ یا فلسطینی یا کداب یا قرون ادار کانا نگا لیگو اسکو دلنی میشا لیراد نیجیریا انا اکو دلنی وریا نگو ررش اساق بالن لیرادا We are the number one in the horn of Africa معای کبی دل ساحا دا واریا ہے تطبق کبی دمیان راعیا مثل وجرتك ما على يعني قا إيه قبل يجي لوني شري هرقومه دربي حتشن معنا يا ره ما الله يحرك الضبة مرة من ناقول له
مسيركي تولكي لغو نعيه قبا ما شيرتين لي مسيلوين كي شي شلاي ما تقرن واي معان اي قرار انسكين ميل سوكو كينب مقادية حبوشة استرميلو كالقادي موجدة أبارة اي دي ريبورة من ناقود لي ناقا هيلا مرمان دروع بي سوشيتين اي ميك اب اي حمورة دي سوشيتين وروا حاولا تشيتشي دي والا وصي يولي بي وصخ دا كل نساسا نو مريرنا كل نساسا نو مريرنا محي الشيقان وريركا تشبيوي اي ان اسكو قرمان كارين اي وحان كولا كلا قيب سدي اي غار وحان كولا يتوبيان كو قيب سدي غار كيريان كو قيب سدي اسلي فيسوي والله او بالله يوتلا 1997 adeerkay xasan yunis habane gacan ku dhigle 77 nin buu milaysan ay u keybi hubu ku soo bedeshay alla hadaanigo wariyar miyan ka bigi raaciya deen kale ilaada isa waxaan idii wax bisoo wariyo october bay soo direen ruuxaan tulwaagan tulwaag u dhala baqtiga cunaya wariyo ku siida warwa war ee wal u kaatshaya waaye inaga ka sameeyay tulwaag tul ay baan qalanayna caawa ka war oo bal siida ay baan qalanayna weynu rigaaxana aakhira loo diray wili waxaad ka sheekeynaysaa wiilal baad ka sheekeynaysaa wallahi hablaan ku oranayna qoldan la dhac sababtu ah you are fucking daarood baad tahay kurdi baad tahay soomaaliya kurdi baad ka dhex tahay wax la wax tahayna ma tiid dhalfan nin kale adiga ku dul fadhiya ayaad waxan ku dhawaan dagaalamaya tirada mar Ethiopia soo kaxaysato iyo mar kan kale soo kaxaysato iyadoo ay waxaan khamriga cabi jiray looni jiray in Cabdal Xasan looni jiray in Cabdal Xasan aga dalka ka ridney anaga calqaad ka ridney waxan ku wari guska ragu ka gabi jiray in Cabdal Xasan ragga wuxuu ku caay jiray guswaynaan ceeb daaroodku waxa ragga ku caayeen guswaynaan wiilaha Cali Jaamac iyo Hulq Dameer baale ninkii gagabeeyay maanu sagayn Cali Jaamac abin wuu la yaabay ba waa ninkii ku yiri halkuu qoorahaygi aanu qaawan ku arkay mahaween idii aan qaba hoogey laga yaabay ya halkeed qoorahaygi aanu qaawan ku arkay miyaad qabatay waadigi lahaa uu qabow yahay wariya miyaad qabatay waadigi lahaa uu qabow yahay guska ragga ka gabeeyaan wax kale ka gabeeyaan war taariikh meesha kuma haysan iyo waxaan ku wariyay coinska laga soo ururiyo midba halkan meel dhukii dhawayd kala ayaa coins baan soo urursanaa da coinska anaga ka saaran war ku dulkaas shanin kale ereyada jilifo rugruga diyan isku dhiibna waana ka baxay war waxaan inaad marba dhinac baa loo rugaya ma garatay waa waxa eeygan eeygu dhalan caawa qalan la baldo niyo horta waa la test time way midgaan xun oo uraya hal daqiiqo lagu siinaya soo bax tulwaayo tulwaagu dhalay reerkaagu qayla gaal u dirso hoos u deg ma arki kareyada meesha saaran boqorada ay hoos u deg waayay nooga baxinaada kale haddaba ka durug may maqlaysaa inaad may maqlaysaa urwaadi salaam iyo dhamaantiin horta caawa ina reeb ruux waxaan oo kale waxay dhahan kufsi wada reed waa aalihii nimanka geela qalay ee xar dhigta magaraalaysaa ee buruca geela ku qalay yar geesay gal jireene هذا دارود بريس هذا واتي به الدالي وقرح بضرة وين أنا إيه ورجع أروح وح كل كسر وح كوح حمد كحزوزني يا قام يجي عبد الله موسى نجي قرحة زامر يونس وقرر سيد يوسف نمد على طق قاعدة تي أنا قلت بركة عايل ما يبلع حوار ما حرد يدنود بان كشي كان يا يدنود عند الدكتور يا هالك نور دار عي أفك هالله آه إيه كذي لا رفك دي لوفر يا طلب الله الله وعود عقل قاعد دم والله كسر الدول هدول مية الدورية هذا القوة كقدر يا جندو موي كل الله الله دمع مية noqotay xeeladan daboolnaan duqsiga dalag dheeraaxday inay yahay danood baa uun haradi doonood danood cid degtay halkay ku taala waa garay caaw halkan waa danood qolki idbi wuxuu noqday haradi danood buu noqday marka waxaan leeyahay in maadareyal reesh saxaq oo ninka kale inaad arkay way ga dambeey doona war waxaan si daayay in maadareyal hadhaa wacaro kulan noolaan maayo dawrsiye waxay ka tahay gifti jacayl ninagu hadeen isaaq lahayd waxa qaadan karmeen oo qol daarood intaynu tagno qaadan karmaayo marka in maadare niman baynahay xigaala diban bayna wax kala qaata war in maadare ninka wax weynaad arkay markuu iga dambeeyo waxaan tolmo lahayn ama inagu aan afka u furno hadalka free uga dhigno ama in wax siino
ama aan sii deynay ninka erey dambe iyo weer dambe yaan oran wallahi inaanu kan noolaanayn oo wixii ma garanaysa xaalka iska qaadan jiray waa nan ka baxnay anugu been nuura cafisqalfidi anugu waa caytamayaa gabaygaa soo baxay adaba fahant ma yaxya soo baxay yaxya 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 xalxalisoo sharciga yaxya soo bax way horta ilaa way salaamaya waxa weeye horta nuuradan ka daayna soo noqortaa muslimaan iyo dijazak yar waxa salaamaya ilaa anuu ninka magac baan bixiyay ninka jira faan nuuro u bixiyay aniguna raali aan ugu daray allahu akbar waan uga qarnay nuura nuur daara ay waxba lagama sareeyo afka loo furo waxa ku rakoor iskiriya daaroodo muudka muudka kasoo saar nuu dalacay waa soo qabsanaysaa toos loo garaaca ayuu ceelaabaha jirsan horta waxaad usoo qolaysa comitiga nuura raaliyaad ugu soo qolaysa aniga naaga naagu dhal wariya adoon mareexaane nacalaadigi iyo hooyadaadii midgaankaydba ku yaalay ma adoon mareexaane baa doonsan annaga nala kaftanto raaliya raaliyaad u dhashay wuxuu kuleeyahay cali faarax oo gabigan ay laabtu celinaysay badda oo carartay weeyaan waxaan ku cashiirin waayay godka ceerarka waxaan siinin dirarkii cawladii caagu hagkii aan la rabay cagaha jiidayay caawo waa kaaseeg nacalaadigii hooyaday midgaankiga soo noqon dhalay dhal ushay soo celi naagta noo soo saar meesha soo saar nuulo raaliyo soo noqonaya raaliyo aday xagadu cararsa soo noqo naagii naagta ushay soo celi ma eedbiyo soo celi iyo qabatka soo celi naagta naagtana xagee u cararasa iyadaa laga hadlaya anu iyadan farafaraynayaa dulda waxau ka dhacay soo celi waliri waa libaax libaax dhalay warma baxsaday tani iska tagna hadaba war waxaan khaasiir ka khaasiirwar waxaan eyi baan qalinay caa o dhan iyo warmminute baa u haray 15 minutkiisa u haray wuu qaadanayaa deetana dhaartiisina wuu waafinaya kusocda wey wuxuu yidhi cali faarax oo gabigan ay laabtu celinaysay badda oo carartay weeye waxaan ku cashirin waayay godadka ceerarkii waxaan iisalin dirarkii cawladii caagu halkii aan la rabay cagaha jiidayay haye gaabuhu u culo waa hodan camaladeediiyo ninkaygan adduunka cunay ee liiska celin waayo baleg nuulo raali nacalaadigii hooyadaaba war maxaa kaasoo horreeyey ma hooyadaaba halka lagu wasayey war maadaa lagu dhelfeynayay midgaan yahu midgaanku dhaadoon bareexaana yaa kaftanka kuu furay nacalaadigiiyo hooyadaaba kuyo ninkaygan adduunka cunay ee liiska celin iyo duulanka sidii cawlfakada laysku celinayayo waa ceeb inay loolamaan oo caalamku iyo waa ceeb inana anigii adugu tacaaba halkaa usoo farsano midgaan yahu midgaanku dhalay aynu meeg wada qaadna maxaynu meeg ku wada qaadana nacalaadigiiyo hooyada adun bareexaan baatay maxaynu meeg ku wada qaadana midgaan baatay adugu waa lagu yasaabe adigu midgaan baatay calosoo midgahaaga nacalaadigii hooyadaadii midgaankahayd ba ku yaal waayey war waxaan adnoonkaysa ninkayga adduunka cuna ee layska celin waayey iyo duulanka sida colfakada laysku celinayo waa ceeb inay loolamaan oo caalamka yaabiyo cunsuri hadalka lama raaciyo oo cawridan nacayaya cawrida ayaa nacaya de waa ninka waxaan imika caawa waxaan diiday inay cawri dhacdo eeg caawa waxaan diidayaa inay cawri inagu dhacdo il nagu dhacdo oo lenima garaa shaxiisaaqow ilbaa idinku dhacday baan diidaya nuula raaliyo aad baad raaliya u tahay nacalad baa adigiiyo hooyadaaba kusa midgaan yahu midgaanku dhalay waa ceeb inay loolamaan oo caalamku yaabi cunsuri hadalka lama raaciyo oo cawridan nacaya curuur maagan duulkan ka dhigay ay joogaan cagaheega cabaadkooda duulkan ka naxay ee cabsiyey nacala adigiiyo hooyadaadii midgaankahaydba ku yaaniyo anigu sidii coofla aad ma aan ku cuno luuqda cod waa loolonkeeni hore haye nacala adigii aabahaaba ku wariya adugu mareexaan baatay markaasaad halkaas ka soo fuuraysaaniyo mase doonsayna annaga nala kaftanto oo aadna tiraado waxbaan idinkala hadlayaa maxaad ka hadalsa niyow aludhuxashiisii markuu ceelka kula ooyey cartanaya ka noqo baan ku yidhi niyow haye caraqda mooyaane hadduu ciidan iyo xoog lahaa iyo cudud wax liisaanta niyow haddaad awood iyo xiniya alleeda maanta arradaadii dhulkaaga baan odhugaysan calaadigiiyo hooyadaaba ku yaalay ma cilkaad ka timid soomoogii ciddan aan anigu sheegto war soomoogii ciddan aan ku abtirsado ma cilkaaad joogtaa ma dunidaad joogtaa ma carrada xaggeed ka tagtaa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 
bilaaw waxaad moodaa waxa la dhihi indha adaga wux ma ilka lumbu liqay warya nuura may maqlaysaa nuura raaliya may maqlaysaa muudka ka soo bax ummadaadi fariin u dirso waxaan deynaa ku dhaadi ka soo fur igistuni taa jiray yahay two minutes. gaadhaysaa ninka la yaahdo jirif kabacdi mutamaabi ku soo laabanaysaa iyo qofki soo qabsada
باشن إنا ذر قف قدونا أبو وحن إنا ذر كده أنصدو إن أرت إنا ذر وحن وحن بختي قعوني وكو مرك الله بدو كم حدنا يا أنا قلت أديك سيد كم كحدنا أديك سيد كم حقك كحدنا كحدنا بلو يشيلو قدين بكحدنا شيلو قدين لك حدنا هاي ده واحد إلى العقد إنك قلت شو ماشي ما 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 مو عنا كل شغنا مدعى إن ماشي كل شغنا تيك توك ده دعى كم بيشير تبي ويا جاي وذاك اللي ورني شري إن عرسات مكان أيه قصيد كل شيء كشرين والبنتي وقدر سيجي سنشري رجع وحكو عايش شري قوري وينام بكو عايش شري بالجبايان شيء جاي دليل كرمك بيت القصيد كان مدل بيسدل تاجي وياكو نينك اللي ورني شري علي شامع هابيل سوبر أول وحكو رواد قصوين تجيب وحكو ري ورالة علي شامع أيه هو لقدام ربالة هل بقولنا قدر برسيجي ورسين شري بالة عيسان الكاتو عيسانا كمري نينك وحكو عايش قصوينان كاتوياكو أذيكي صوت الشباب اللي لوني شري مركي وراء وزير كريم هدي بده وهاي هبرش على مركي دم به وذا كان ينويلني أركيس كي تيجي ده وذا غلط نسيب بده درويش تلا نسيب صوت الشباب اللي أيوة كوسها القبسيني وعكويري يسوي كدولة يا مت كم ده نمان كي قدرية ده ها من نس عبد الرحمن سيلع من نوها شيخ ويس أيا شيخ ويس وعكويري وعكويري سو دقم بينه سودي ودهيا ناريده wuxu dooxanayay xumaan dalil ah waxa uu soo qabanayay markii uu ka jiray dibigu falaayayba ayuu soo gudbay afka loo fura nuur daaray waxa hadda war dhageysade wuxuu dhande dogoble goortan dirnay ba roobku noo daayay dhande dogoble dogobka waa taqana qoryaha waaweyn ninkaana ku suuri buu ku caay odag daba saqba magday marna waa odag wasaq waa marna oo jiray waa daarood waa nin daarooda ama xaarood la yiraado waa ashxaad chabtay wi oo gibigooguba maalayacnaya mar wuxuu sheegan jiray odayga ina arashad magan inuu boqor ismaankii ina keenadiid ee majeerteen inuu la uunsan jiray oo uu jaawigeeyo foox la shidan jiray gabayga jiilay gaaban ka soo qabsanaya todoba nuur daalacay afka loo furo waa nin daawo waa roo وإلا وريا عدالة وريا عدالة ما شرعي أنا كذي بعد أنا نقوده قرصة وريا إنك لدي أدبي واروح حد بخت جاي نادر بهذا الكالفرو ورني نادر مير داي أدبينها هذا مركيس أدبي إمبروت ما نار راسكوكي يا محلفرو يا مركا ما العك تيجي نقول هذا يا مركا وانا قال العك تيجي نقول هذا ميسي نو وريا أنا قال العك تيجي نقول هذا ميسي وريا العك تيجي نقول نو وريا هذا الكيك اللي جيسو أنا جاي سكة كل بها نقول نغني ده مسويانا ده نقول نغني هذا الكيك عن ديبتو نين كان عضو مدح وقر حياة اللاجئ ده مدح على جل ده وركي عن ديبتو لا العقب نمشي كتشو جناه مدوع عنو كتشو جناه ما هذا أنا من المسكين كان إسكابنا يينا ده رأي أرام كلام موده والنوراي وراء وربنا ما نقدر نجسوا قبل قبل قف قوم فصحى الناس إذا رالي هالمر هالمر داين أبد كيسة وردو فار إسماعيل مظاهرو داين أبد كيسة وردو شالقر تاسدي أو دغون كعين وروا دغون نيمة أولاد كوي داعد ورهد مكدايا دي واهي دوا إساقو إساقو بواحد دوني سان حبت دينا يكسو تشيديو روح القلب دا عالي موتي وانيك فصاحة نيو
نيكا فسحة حدي خلاص ده يسجل سيد ديني يا نيكا فسحة نيو نيكو ميدي وروح ميت كم ميت كل لاي وروح هذا أنا جيب أي كلام نيكا ور وراه ونورا ما بغلسا نورا رادية ما بغلسا تول ما هيستة تاني وبختي وأول أنت وقفكم يموت بك نورا ما بغلس تعال شكلك صغري أرجو شو كلامك عشان ده وأميت قرعة يعني كدوه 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 أهدي النحوض أدقية هو يذهب كطالع نور والله عيو أهدي أهدي النعلة وأهدي أنت تجيله أروح أنا أرتنيه وإن هذا الواحد هو يوقع ضع ضنلاي والله انقاب لانقاب نلاي وحن كوري جيبي يسوع وحن كوري وضد كيل جريلي يدسيات وابحصلي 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 راي سلام يا دماغي بعيد ما رأي وروح حبيت كلميت كنلاي موت قلا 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 وراد قراهم بعدين أدمي وحسن كده وين يجي فرش السحاب أو كفصلة وحقيقة وين قرم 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 تي يري أركي وحوي دارو حوي قراهم بحوي دوني one two three four five قف كي مود كسر بح one two ريا مود قلنا يتصون قري قف مكان لقى ما ضبط الكريه آه قف مكان وعب بيدك إذا كتاي إذا كي هكا ففرديا إراجع السحاقة أهب أيي إذا كنت هاي نوال باسوق وانا وقت سوري مانيا إنتو نكا سيدي مانيا مودس كنكرا تاسول تاسا إذا كينا يدي في عن ساقنا ووفي عن ها ها نور دار عيو أبتي وحوكو ما هارينين شاري صدب بكانا مانا سا سقال دقاكو هاري هدي لقا بدية تركاب الله لسا دارتي أدارتي إسكا أوفي مرتين بالقيمة والويدينية إسكا سوق بس قف وكحية مركب قف كل دقيقة سوق من يعني حبيا المحي هذين تظن بنو سكره نيكي محبوس كعابن سارجع إساقة كسي ديسي إن نيكي نو بحصان في ليا إن وني أود قبلني ماذا كرعه نيكي نقف الساحة نيكي عصينو دنتي ينو نول يا بن سعدك تدي وذا ياشي إساق بن كم يدهاي marka aad bay di salaamaya mujaahid jiri walaal qaad gudoon yaashina kale ba iyo edbiyeba ninka qolka edbiyo ma taqaan bulletman ma taqaan bulletman ma taqaan bulletman ka tortuursaniyo do you know bulletman I don't care ma taqaan war sultan ka howlan I don't care